بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وناكسن دغستيال ميل ولبو اد جوكتان كوسو دواد ورك ظهورنيمه اي راديو كولميه قودبدا مانتا اد كو ماقلي دونتانا وها كاميدا بنان بخ لوغه سو هرجيدو غوانكي رئيس الوزراء قيره او مانتا كدعاي دغمد عادادو تالياش عيدمدا قلبك سيده او غاراي ماغالدا دوسمريب اي خرونتا مامولكا غلمدو وقتي او غامن اي رئيس الوزراء الصوماليانا وهي كو وجاهي هي ماغالدا غورعيل او كاترسن غوبلكا غلغدودو Mareykanka oo sheegay in uu dib u bilaabayo taageerada uu siin jiray ciidamada xoogga dalka. Arur al-Shabaab ay ku afduubteen shabeelada dhexe oo laba daadiyay. Talihi booliska degmada Gaalkacyo oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax shalay gaarigiisa loogu xiray. Ciidamada gaarka ah ee dowladda Soomaaliyana howlgal ay ka sameeyeen goobo al-Shabaab ay ku diyaarinayeen oo ku yaala deegaanka Bariire. Iran oo muujisay in ay jibisay heshiiskii nuclearka iyo dadka ku nool koonfurta Mareykanka oo sugaya dayax madobaad ay arkaan madgal ku cel warbali waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa beer raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba duru wanaagsan dhegaystayaal mar kale waa maalintan aada taariikhduna waa 2/7 ee July sanadka 2019 intii aad maqasheen waa wararkeena kuwa ugu waaweyn ku soo dhawaada dhegaystayaal warkii ofitsan banaan bax looga soo horjeedo go'aankii ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado sharmaarke Maxamed Suule ayaa warkaan inoo soo diray barnaamijkan oo ahaa mid nabadeed ayaa dadka reer Cadaado ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay wuxuu yihiin hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo koodi bishan Luuliyo ku sheegay in uu samareeb lagu qabanayo shirka dibeeshiisinta iyo midka ah doorashada galmudug dadkan oo watay boorar ay ku qoran yihiin maqaamka Cadaado waa in la cadeeyo ayaa dawladda Soomaaliya ugu baaqay in ka laabato go'aankeeda ku aadan waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo iyagu dareenkooda cabiraya dhamaan dadka reer Cadaado halkan barnaamijna ay soo soo baxeen waxay ka cabanayaan sida cadaalad darada oo galmudug loo qaban qaabiyay shirkeeda waxay ka cabanayaan sabursiga la bixiyay waxay ka cabanayaan anagu waxaan rabnaa inaan warkaaga cadeyno maanta dawladda Soomaaliya ma diidanin ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarahaygi cadaadan ku soo dhaweeyney waa maamulsanay wuxuu noo sheegay in laga tashan doono dhismaha galmudug laakiin hadda qodobadiisi waxa nooga muuqata in ay si hadal qalad ah u kasoo baxay dadka Soomaaliyeed waxay horumar ku gaari karaan wada jir iyo heshiis iyo wada ogol dowladnimada saasa lagu gaari karaa hadii qofkii meel xirta oo dadka dalada iska baabiyo oo awood ku qabsado la amaal mariyo dhibaato badan baa imaanaysa hadalka ra'iisul wasaaruhu wuxuu furay cusub oo ah cidii meel gasho oo ishumaysa oo awood ku qabsato wadan in la amaal marinayo oo la leeyahay bilad geesi baa leedihiin taasi cadaalad darro ku tahay Soomaaliya oo dhan galmudug bay cadaalad darro ku tahay sadbursi bay ku tahay dadka halka lagu amaal mariyay cadaaday 2012 ku soo duuleen xaraalay ku duuleen ciidamada qalabka sii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa askar fara badan ka laayeen saraakiishoodii baa joogtay ayagoo bareelisa inta cidii samaysay hadii la yiraahdo la amaal mariyo dad waxa noqonaysa inuu qof kasta ciidan samayso jabhad meel ku qabsado waxaan rabnaa maqaamka cadaado ayadan u baahanahay bis only hadaan weyno galmudugna dhulka haday taala laga qaadimaayo dawladda Soomaaliyana waa de wax weey hadii cadaalad darro nagu sameeydo qof cadaalad darro aad ku sameeydo awlaada khayr ka sugeyn waxaan rabnaa waxaan ogolnahay madaxweynaha waxaan ogolnahay dawladda waxaan ogolnahay ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyney hadaan ogolnahay inoo yimaadaan waxaan rabnaa cadaalad in galmudug lagu dhiso hadii la waayo wixii calaamad su'aal oo ka yimaada dawladda mas'uuliyadaas u laabaneysa gudoomiye ku xigeenka maamulka degmada Cadaado Noor Yaro Xayle oo loo yaqaan Sharb Cade oo kamid ah madaxdii ka soo qayb gashay barnaamijka ayaa sheegay inaysan qaadan doonin cadaalad xumo sida uu hadalka u dhigay waa arbla marka inaan u sheegno dawladda federaalka Soomaaliya waa reer Cadaado ay ka cabanayaan waa cadaalad darro waxaan cadeynaynaa inaan yeelin hadaan la reer Cadaado yeelin meelno dhaqankeenii dhalinyaradeenni haweenkeenni dhammaan arrimaha bulshada oo dhan ma qaadanayno ma yeelayno waxaan doonaynaa xaqooqda aan ku leenahay ee galmudug waxaan doonaynaa wixii dawladdu ayada ay ku dhawaaqday waxaan doonaynaa wixii madaxweyne xaaf oo ku dhawaaqay waxaan doonaynaa balantii oo nala balamay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre oo uu yiri waa tashi la isugu soo laabanaynaa tilaabadaas oo uu qaaday aadan uga xunahay mana doonayno mana qaadanayno
banaanbaxan ay dhigeen bulshada cadaadaha ayaa ku soo beegmayay xilli habeen hore ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay xaflad lagu xusayay 10 Luulyo ka dhacaysay Dhuusamareeb uu ku sheegay in Dhuusamareeb ay tahay halka lagu qabanayo shirka dubeeshiisinta iyo midka doorashada galmudug waxana intaa wixii ka dambeeyay is soo taray cabashada ka soo yareysa bulshada cadaado Sharmaarke Maxamed Maxamuud Radio Kulmiye magaalada cadaado Sharmaako ma san tahay dhinaca kalena taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud sidoo kale wafdi hoggaaminaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa yana maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada kale ee Gurceel liraado oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud wariyaha Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkan ina soo diray waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug soo gaaray wafdi oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Daahir Cilmi Aadan Indaqarshe waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Ugaasnoor Airport ee magaalada Dhuusamareeb taliyaha iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaasnoor ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug sidoo kale wafdiga taliye Indaqarshe ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Bashiir Maxamed Cabdi Ameeriko taliyaha ciidanka isluubta sareeya guddiga Bashiir Maxamed Jaamac iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ujeedka taliyaasha ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay tahay kadib markii maamulka Galmudug uu aqbalay in magaalada Dhuusamareeb ay ka hawlgalaan dhammaan hay'adaha amniga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya dhawaan ayaa hay'ad ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre in hay'adaha dawladda uu furay ayaa ka howlgalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo dhawaan uu sheegay in lagu qaban doono doorashada maamulka Galmudug hayeeshe wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa la sheegay in ay ku wajahanayeen degmada Gurceel halkaasina waxaa ku diyaarsan boqolaal shacab ah oo ku nool degmada Gurceel iyo sidoo kale wafdi ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo sugaya soo dhaweynta loo sameeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanada Galmudug Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacadda kulmiye Dhuusamareeb Dawladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso taageerada ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ku faahfaahinaya Dawladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay qayb ahaan bilaabayso kaalmadii ay siin jirtay ciidamada dawladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeelaha Hoose sidoo kale qoraalka ka soo baxay howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arintan ay go'aansadeen markii ay xaqiijiyeen in dawladda Soomaaliya isbeddel iyo dib u habeyn ay ku sameysay ciidamadeeda qoraalka ka soo baxay dawladda Mareykanka ayaa dawladda Soomaaliya waxay kula talisay inay ku dadaasho isla xisaabtanka ku saabsan halka ay ku baxayaan kaalmada deeqbixiyaasha ee lagu taageero ciidamada dawladda Soomaaliya bishii December ee sanadkii 2017 ayay joojisay dawladda Mareykanka kaalmadii ay siin jirtay ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Shabeelaha Hoose Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xilligaasi uu joojiyay kaalmada ciidamada dawladda Soomaaliya uu siin jiray in musuqmaasuq badan uu ka dhex jiray saraakiisha ciidamada kaalmada Mareykanka uu bixiyay aysan gaari jirin ciidamadii loogu talagalay sida lagu sheegay war lagu daabacay bogga internetka ee howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in dawladda federaalka Soomaaliya ay tixgelinayso saaxiibtinimada ay la leedahay dalalka caalamka isagoona sheegay inuu ku kalsoon yahay horumarka iyo dib u soo kabashada ka bilowday Soomaaliya inta ay dawladdiisu garab ay ka helayso shacabka Soomaaliyeed ee adkaysiga badan iyo saaxiibada caalamka ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xalay kulan la yeeshay safiirada caalamka ka jooga Soomaaliya Dawladda Mareykanka ayaa waxay dawladda Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan oo ku aadan dhanka militaryga iyadoo diyaaradaha duuliyaha leh ee dawladda Mareykanka ay duqeymo ka geystaan qaar ka tirsan gobolada dalka isla markaana inta badan ay beegsadaan saldhigyada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab taasina ay hoos u dhigtay awooddii badnayd ee dagaalamayaasha Al-Shabaab sida ay sheegeen khubarada dhinaca militaryga qaabilsan Maleeshiyadka kooxda liraado Macawisleyda ay ka dagaalanta gobolka Shabeelada Dhexe ayaa sheegay inay soo furteen caruur Al-Shabaab ay ka qafaasheen deegaanka ku yaalla gobolka Shabeelada Dhexe. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkana inoo faahfaahinaya. Kooxda Macawisley ee ka howlgashay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen deegaan hoos yimaada tuulada Xaaji Cali ee degmada Cadale. In dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga soo furteen 11 caruur ah oo silsilada iskula xiran kuwaas oo markii horeba si qasab ah ay ugu kaxaysteen waalidintooda
maxamed cali afrax oo kamid ah masuuliyiinta kooxda macawisley ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen kadib markii ay ka wareeleen xaaladda caruurtaas dhanka kale qaar kamid ah waalidiinta caruurtooda maanta laga soo badbaadiyay al-shabaab ayaa KNN u sheegay in ay qabeen walwal badan mahad ballaarinna ay sidoo kale u jeedinayaan kooxda macawisley ee howlgalkan sameeyay iyaga oo dhanka kale dawladda dhexe ka dalbaday in laga xoreeyo al-shabaab deegaanada farakutiriska ah ee gobolkaas kaga sugan yihiin inta badan waxaa la wariyaa in sidaan oo kale al-shabaab ay caruurta u afduubtaan kadibna ay askareeyaan sidoo kale walwal badan ayay ku nool yihiin waalidiinta ama dadka caruurtooda ku nool yihiin goobaha ay maamulaan dagaalamayaasha al-shabaab ciidamada gaarka ee dawladda Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen goobaha ay al-shabaab ku soo diyaarin jireen qaraaxyada oo hoostaga degmada Bariire Axmed Abukar Sabriya ayaa warkan ino faahfaahinaya Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa keenay in xaqiijiyay in ciidanka danab ay maanta dhaqdhaqaaqii ciidan oo aad u ballaaran ka sameeyeen meelaha duuleedka ka ah deegaanka Bariire oo ku dhow degmada Afgooye waxaana dhaqdhaqaaqidan ay ku soo aadeen sida ay saraakiisha ino xaqiijiyeen sidii looga hortagi lahaa weeraro ay al-shabaab ku soo qaado deegaanka xilli ay muddooyinkan dambe sii xoogaysteen weerarada gaadmada ah ee al-shabaab ku qaadaan fariisimaha ay ciidamada xooga ku leeyihiin Bariire ciidamada ayaa maanta socod dheer ku maray deegaano ku dhow Bariire oo lagu sheegay in ay mararka qaar al-shabaab halkaas ka soo abaabuli jireen weerarada ay ku soo qaadaan deegaankaas waxaana ay guud ahaan wadooyinka duuleedka ka ah Bariire ee gala halkaas ka sameeyeen hawlgallo miina baaris ah wararka qaar waan helayno ayaa sheegaya in ciidanka maanta dhaqdhaqaaqada sameeynaya ay la socdeen taliyaha ciidanka lugtooda waa Yusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Bariire ayaa bilooyin ka hor waxa al-shabaab ka saaray ciidanka danab mar ay ka fuliyeen hawlgallo qorsheysan oo qayb ka ahaa hawlgallada ay ciidanka danab kaga saareen al-shabaab deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellaha Hoose waxaana dhawaan deegaanka booqday wafdi ka socday dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hoggaaminayay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya iyagoo mid u booqday fariisimaha ay ciidanka xooga gaar ahaan kuwa danab ku leeyihiin gudaha iyo dowladda deegaankaasi Axmed Sabriye KNN Afgooye Allaha u naxariistay waxa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku gooriyooday taliyaha booliska degmada Gaalkacyo oo lagu magacaabo jiray Colonel Cawil Nuurable kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray qarax gaarigiisa lagu xiray xilliga qaraxu dhacay gaariga watay taliyuhu waxa la sheegay inuu marayay weesh wadada loo yaqaan jidka 30 ee bartamaha magaalada Gaalkacyo waxaana dhaawaciisa la geeyay isbitaalka magaaladaas ku yaala taliyahan Allaha u naxariistay Awil Nuur Roble ayaa maanta waxa lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena, ciidamada amaanka maamulka Galmudug ayaa saaka waxa ay baaritaano ka wadaan ama ay ka sameeyeenba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug. Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhagaystayaal waa radio kulmiye waxa ay noo soo socdaa akhbaaraadkii caalamka hase ahaatee. Dadka ku nool koonfurta qaarada Mareykanka ayaa markaan u arkaa inay nasiib u yeelan doonaan inay dhamaashaadaan ama u dhamaashaadaan Dayaxmadoobaad buuxa oo ay arkayaan dadka ayaa cirka ka daawanaya iyagoo qayb ka mid ah wadamada Jili iyo Argentina ay arki doonaan bisha oo si toos ah ugu aadaysa dayaxa waana wax ilaysa u hanbayn doonin kana dhigi doona mugdi madow muddo daqiiqado ah goor dambe oo maanta ayay arki doonaan Dayaxmadoobaadka dadka wadamadan ku nool qof walbana waxa oo dayax markuu madoobaado kadib uu sheegay in arintan cilmiyaanada ama dadka saynisku ku xil dheer ay u arkaan in nasiib ay leeyihiin sida hadalka u dhigeen cilmiyaqaanada ayaa dadka ku boorinaya inay taxadaraan inta dayax madoobaadku jiro sababtoo ah iftiinka dayaxa ayaa waxyeeli kara indhaha muddada ay eegayaan dadka koonfurta Mareykanka ayaa u arkay inay fursad muhiim u tahay dayax madoobaadka balse waxaa sidaasi si ka duwan looga dhaqmaa dunida Islaamka oo marka dayaxu madoobaado la cibaadeysto. Diinta Islaamka ayaa jideysay in salaad la tukado marka dayaxu madoobaado isla markaana la duceysto ilaa inta dayaxu uu dib ugu soo laabanayo iftiinkiisa Ilaahayna waxaa la weydiistaa dambi dhaafa.
dawladda Iran waxay jibisay heshiiskii ay la gaartay quwadaha caalamka sanadkii 2015 kuwaasi oo xadidayay tayanta uraniumkeeda sida ay xaqiijisay hay'adda la socota arrimaha hubka wax gumaada ee IAEA hay'addan caalamiga ah ayaa sheegtay in ay kormeerayaal ka socda ay xaqiijiyeen in laga badiyo 300 kilometer Iran ayaa bishii May dardar gelisay soo saarida uraniumkeeda taas oo ay u isticmaalaysay si ay uga digto mid laga dhali uga dhigto mid laga dhaliyo tamar balse sidoo kale laga sameyn karo bambooyin nuclear waxay sheegtay in ay ka jawaabayso cunqabateynta uu ku soo celiyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kaas oo isaga baxay heshiiskii lala galay Iran UK iyo Jarmalka ayaa Iran ugu baaqay in ay kalaabato go'aankaasi halka Mareykanka uu ka sheegay in uu sii wadi doono istaraatiijiyadiisa uu cadaadiska dadka aadka u badan uu ku saarayo Iran dalalka Yurub ayaa ka digay in heshiiskaasi oo laga baxo ay cawaaqib ka dhalan karto heshiiskuna uu ogol yahay in dib loogu soo celiyo cunqabateyno dhinacyo badan oo laga qaaday si Iran ay ugu bedelato in ay xadido howlaheeda nuclearka warkii caalamka dhageystayaal kala socoteen radio kulmi magaalada Muqdisho waa nagaynta cid u seegay dib u heli karaan radio kulmi.com oo toos baadana uga dhageysanaysan.